بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن قدبادة ورابطة عكيد إنها يساوحا أغوى وين بنتلان أو شاكتين قادي دونتو تلابادة كوها بون هدي أندي بلوغو لابون ودا هذا الكدورة شادة سوماليا ميدوغا أفريكا ومانتا شركة يلانا يسياسة دا عكيران إيكي جرتا سوماليا بايش عالم كوفيلا سوماليا كو عدادين يسا إندي بلوغو لابتو ودا هذا الكي أرماها دورتو إنكا فافاين كسو بيحسا دي الحالي مغدوشا لوغو قيستو حبين كترسنا قولها ديگان كدقم دا ورشيق هول قل كدانا هال شباب وعيدن كدولة دا سوماليا يكسميين ديگانا كترسن شبه الله خوسي قساراها كدا شاقراح كدا عاي باكستان وسي كرد يي دي بدباحية كسعودة دا الكروشك سويح ونكسن وغميس لبي لباتن كبشا هفراد افريل لبكون كوبي لباتن كسود وادا فافاين تاوركينا سواح Puntland ayaa sheegtay inay qaadi doonto talaabada ku haboon hadii aan dib loogu laaban wada hadalka doorashada Soomaaliya iyadoo dhinaca kale qaadacday go'aankii golaha shacabka ee bartamihii bishaan ku shaaciyeen in muddo kororsi 2 sano ah loo sameeyay hay'adaha waqtigooda uu dhamaaday dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed ayaa ino hayo maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda graafka doorashada Soomaaliya ee xilligan iyo mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ee uu sameeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ah madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxa lagu sheegay in kadib go'aankii golaha shacabka ee golayaasha Puntland wada tashiyo yeesheen odayaasha dhaqanka ururada bulshada rayidka ururada siyaasadda iyo aqoonyahanada isla markaana ay soo saartay go'aan la xiriira dhinaca doorashada Soomaaliya qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxa Puntland ku sheegtay in Puntland oo tixgelinaysa hay'adaha Puntland iyo qaybaha bulshada kala duuleysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada xasiloonida iyo horumarka geeddi-socodka dowladiska Soomaaliya ee qaadatay go'aanada soo socda kuu maamulka Puntland ee Soomaaliyeed baa qoonsanaa talaabada sharci darrada ahayd ee golaha shacabka federaalka ee tobanaad ee muddo-xileedkoodu dhamaaday ku meel mariyeen waxay ugu yeereen xeerka jihinta doorashada iyo muddo kororsiga hay'adaha federaalka dastuuriga ee dowladda Soomaaliya labo Puntland waxay cadeynaysaa in heshiiskii 17kii September 2020 uu yahay hanaanka kaliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorashada federaalka iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah oo wada ogol ahna ku dhacda saddex Puntland waxay u baaqaysaa saxiixayaasha heshiiskii 17kii September saamilada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee danyay horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wada hadalka lagu soo noqdo si uu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubinta la'aanta dowladeed loogana hortago qalqal amni iyo burbur dowladnimo afar haddii ay dhici weydo in dib loogu laabto miiska wada hadalka Puntland iyadoo ka duuleysa go'aanadii shirweynaha Puntland ee 17kii Maarso 2020ka waxay ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba la wadaagi doontaa talaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladnimada dhiska Soomaaliya iyo daraha gaar ahaaneed ee Puntland iyo shacabka shan Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeereysaa in la ilaaliyo midnimada wadajirka lana badbaadiyo mabaadiida geeddi-socodka dowladnimada dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo dimuqraadiyadda lix Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga amniga iyo xasiloonida Puntland Puntland waxay tallaabo sharci waafaqsan qaadaysaa cid kasta oo isku dayda inay xasilooni daro ka abuurto deegaanada maamulkaasi ugu dambeyn maamulka Puntland qoraalkooda waxa ay ku soo gabagabeeyeen Puntland waxa ay soo dhaweeyeen cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helista xaaladaha akrin ee ka jira Soomaaliya si la mid ah saacadaha soo socda ayaa waxa la filayaa in maamulka Jubbaland oo wada tashiilo waday maalmi la soo dhaafay ururada bulshada rayidka ee qaybaha kala duwan ee deegaanada Jubbaland inay soo saaraan go'aan la mid ah go'aanka ay qaateen dowlad goboleedka Puntland dhinaca kale ururka midowga Afrika ayaa maanta la filayaa inay shir ka yeeshaan arrimaha cakiran ee ka jira siyaasadda dalka Owes Bashir ayaa warkaasi warkaro la xiriira beesha caalamka oo filla Soomaaliya ku cadaadinaysa in dib loogu laabto wada hadalkii arrimaha doorashada inoo haya maanta khamiis taariikhduna ay ku beegan tahay 22ka bisha 4aad sanadka 2022 ayaa waxaa la wadaa ama la qorsheynayaa in golaha amniga iyo nabadda midowga Afrika ay shir xasaasi ka yeeshaan arrimaha Soomaaliya maadaama wali doorashada Soomaaliya ay ka taagan tahay khilaaf xoogan midowga Afrika ayaa waxa uu qaadan doonaa door gaamineed oo ku saabsan xaal u helida
على دعا كرن سياسة دا سوماليا وحانا شركان ودبا سعودا كدي مركي قولها أمان كي غرامدا ميدوويه دالبادين إن أرباها سوماليا لودا يوه ميدوغا أفريكا عمنا ميدوغا أفريكا يا وحا لفيليا إن شركو دو أي كسو مقعبان إرقو عصوب أو دحادينيسا سومالي دا سيه أي حال ورقو قارانا خلافك حوقن كتاقن دورشو إنكا سوماليا madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxa uu booqasho ku tagay dalka Congo isagoo madaxweynaha dalkaasi ka dalbaday in ay dhaxdhaxaadiyaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya si khilaafaadka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya loo soo afjiro qaramada midoobay iyo igad ayaa haatan waxay dadaal xoogan iyo culays bay saarayaan filla Soomaaliya iyagoo juhdi fara badan ku bixinaya in hoggaamiyeyaasha Soomaalida dib ugu laabtaan wada hadallada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay si rasmi ah u sheegeen 12kii bishan in dawladda haatan joogta ay u kordhiyeen 2 sano oo doorashadeena loo jeeyay qof iyo cod taasi horey lagu guuldareystay in la qabto beesha caalamka ayaana inta wixii ka dambeey waxay culayskii ugu xoognaa ay saartay filla Soomaaliya iyagoo ku cadaadinaysa in dib looga laabto afisiyooni hoggaamiyaha Soomaalidana khilaafaadkooda ay ugu dhameeyaan wada hadallada igaad ayaa ku soo biirtay culayska filla Soomaaliya saaran iyagoo juhdi fara badan ku bixinaya in madaxda Soomaalidu ay ku cadaadiyaan in ay ku laabtaan wada hadallada si wadanka sanadkan 2022 doorasho xalaal ah u qabsoonto baarlamaanka Soomaaliya ayaa 12kii bishan waxay muddo korriin u sameeyeen dawladda federaalka iyaguna ka darsaday 2 sano taasi oo meesha ka saartay heshiiskii 17kii September oo gundhig u ahaa wada hadalladii u dhaxeeyay dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo muddo 8 bilood ah natiijo la'aan ay ku soo dhamaanayeen shirarka la gadiisin oo dhamaantood ay yeeshaan haatan ayaa xaaladda Soomaaliya waxay gacanta u gashay midowga Afrika iyagoo go'aan ka soo saari doona xaaladda siyaasadeed ee waddanka wadareerada waxay ka soo baxayaan koox xubaysan oo xalay xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay Cabdiraxmaan Kamaal oo kamid ahaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe wararka waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Kamaal shiiqay lagu dilay xaafadda Siliga ee degmada Wadajir dilka xilibaanka oo ay ka dambeeyeen koox bistoolada ku hubaysan ayaa la sheegay in goobta isaga baxsadeen iyadoo booliisku markii ay gaareen goobta ay dhowr qofood oo goobta ay kula kulmeen su'aalo weydiiyeen kadibna isaga soo laabtay ciidanka booliiska ayaa waxa la sheegay in muddo ay goobta xireen iyadoo markii dambe ay halkaasii ka soo qaadeen meedka xubintii ka tirsanayd golaha deegaanka ee degmada Warsheeq ee xalay halkaasii lagu dilay amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay soo hagaagay meelaha qaar ay ka jireen falal isku dhacyo ciidamada ah iyo sidoo kale qaraxyo mararka qaar ka dhacay xaafada ka tirsan magaalada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana hururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Xasan ayaa ka warramay. Ciidamada ammaanka ee magaalada markii xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay sameeyeen deegaanka hoostaga magaalada markay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga kaas oo kala nahaa Al-Shabaab howlgalka ayaa waxa hoggaaminayay gudoomiyaha ku xigeenka magaalada marka ahna taliyaha nabadgelyada degmadaas Maxamed Sheekh Xasan waxaana lagu sameeyay ama laga sameeyay deegaanada Gaarilow Farange iyo Jufeeri ee dowladka marka taliyaha nabadgelyada degmadaas Maxamed Sheekh Xasan ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ee dadka shacabka ku hayaan walow uu soo shaacin dad ay ku soo qabteen howlgalka sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee magaalada marka ee howlgalka sii wadi doonaan ilaa deegaanada hoostaga magaalada laga saarayo Al-Shabaab oo uu sheegay inay ka feejigan yihiin weeraradooda magaalada markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar saldhigyada ciidamada dowladda weerar ku soo qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada xeebeedka ee dhanka marka warka subaxooda kaga imaanaya idaacad Risaale magaalada Muqdisho warar dheeraad ayaa ka soo baxay qarax dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Pakistan 4 qofood ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Kuwait ee waddanka Pakistan waxaa sidoo kale ku geeriyooday 12 qofood oo kale safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Pakistan ayaa la tuhunsan yahay in qaraxaan lala beegsan rabay waa safaaradda Shiinaha ay ku leedahay dalka Pakistan ayaa la sheegay in lala damacsanaa qaraxa meel safiirka uu gaariga dhigto oo ku taala hotel ayaa la sheegay in
uu qaraxu ka dhacay. Safiirka ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Kuwait ee caasimadda gobolka Balochistan ee ku taala koonfurta xuduudda Afghanistan, balse markii uu qaraxu dhacay goobta kuma uusan sugnayn. Ururka Taliban ee dalka Pakistan ayaa waxa ay sheegteen mas'uuliyadda weerarka iyaga oo aan wax faahfaahin ah bixin. Bilooyinkii ugu dambeeyay kooxda iyo kooxaha kale ee la midka ah waxa ay sare u qaadeen weerarada ka dhaca goobaha ay degan yihiin qabaa'ilada ee xuduudda Pakistan iyo Afghanistan. Sawirada qaraxa oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dab ka kacay qaybta gawaarida la dhigto ee hoteelka. Hoteelka Serena ayaa ah midka ugu wanaagsan magaalada Kuwait, isla markaana waa hoteel ay degaan saraakiisha dowladda iyo ajaanibta dalkaasi booqanaysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Pakistan, Sheikh Rashid Ahmed, ayaa u sheegay telefishinka ARY in gaari laga soo buuxiyey walxa qarxa uu ku qarxay baakinka hoteelka. Warkii subaxa wadiga saaka wanaagsan.